xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxaa la horgeeyay go'aankii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland guddiga doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadeed ee ka dhisan Soomaaliland kaasi oo ku saabsanaa dib u dhigista ololaha diiwaangelinta warkan waxaa soo diray wariyaheenna Khadar Kaafi oo jooga magaalada Hargeysa abara 947 daqiiqo ayay ahayd markii mudanayaasha uu koobsado aqalka wakiiladu ay soo buuxdhaafiyeen xarunta aqalkooga hal fadhigani uu gudoominayay gudoomiyaha aqalka wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ay hareer fadhiyaan labadiisa gudoomiye xigeen ayaa waxa uu mudanayaasha aqalka wakiilada ka codsaday in xogayaha guud ee golaha uu mudanayaasha u akhriyo warqad 30kii bishii 3aad ee 2015 kaga timiday dhanka qasriga madaxtooyada Soomaaliland Cabdirisaaq Siciid Ayaale waa xogayaha guud ee aqalka wakiilada Soomaaliland wuxuuna mudanayaasha u akhriyay warqadaasi كشف جدوانك قلها وكيلها وغيسين شف جدوانك قلها قرتيدا وغيسين قدوم إياشا حسبية دا غرنكا وغيسين قدوم دور شوينك غرنكا سو تشيدين وحكا بدل حير لنبر 37 لباكون يتو الضباع مدن أيال مركان وارقنا باهيدا اللو غوين وحكا بدل لقصة مئيو قضب كتو الضباط فرقدي سلبادي قضب كشان إلا وطانات فرقدي سلبات حير كو حكا بدل كيه كابيس ديوان قلنتو عود بحياشا حال نمبر 37207 دب لو هبيي 2014 كي marka tan galiyay taladii ay soo jeediyeen aqlabiyada madaxda xisbiyada qaranka iyo shirkadoonka labada aqal ee farta ku fiiqaya inay laga maalmaan tahay in la hakiyo muddo bil ah diiwaangelinta cod bixiyasha ee gobolka Maroodi Jeex si loo xojiyo gurmadka abaaraha markii aan go'aansaday in muddada bil ah la hakiyo diiwaangelinta cod bixiyasha si xog loo saaro gurmadka abaaraha aafiyay deegaano badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliland markaan qiimeeyay muddada oo hadhay gudida doorashooyinka qaranka inay ku dhameeyaan diiwaangelinta kuna soo saaraan liiska kama dambaysta ah ay aad u kooban tahay isla markaana ku eeg tahay 27ka bisha 9aad 2016 markii aan dirsay in hawsha waa hadhay gudiga doorashooyinka qaranka ayaa u ballaaran tahay una baahan tahay waqti ku filan hawlaha qabyada ah waxaa ka mid ah arrimahan hoos ku xusan diiwaangelinta gobollada Maroodi Jeex Sool iyo Sanaag habaynta iyo diyaarinta liiska checking editing codbixiyasha sida ka saarida dadka laba jeer isdiiwaangeliyay iyo daabacaadda kaararka codbixiyasha oo ah hawl aad u culus oo waqti u baahan si loo helo liiska saxda ah ee kama dambaysta qaybinta kaararka codbixiyasha oo ah in loogu geeyo kaararkii goob kasta oo la iska diiwaangeliyay hawshaas oo la mid ah tii diiwaangelinta iyadoo awalba jirtay abaaraha adag markii aan garwaaqsaday inay jirto muddo 6 bilood ah oo aan shaqo badan la qabanaynin isla markaa xeerka jiraana xakameeyay taasoo u baahan wax ka beddel lagu sameeyo lagana faa'iideysto waqtiga bannaan si looga hortago in xilliga doorashadu dib u dhac ku yimaado ama gudiga doorashooyinka qaranku ay u helaan waqti ku filan oo ay ku dhameystiraan hawlaha qabyada ah hawlaha qabyada ka noqon karaan hadaba mudanayaal waxaan soo jeedinayaa in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangeliyasha codbixiyasha xeer lambar 37207 qodobka 7aad farqadiisa 2aad oo sidaan u dhignay qodobka 7aad wuxuu dhignaa sidan kaydinta diiwaangelinta iyo soo saarida liiska kama dambaysta ah wuxuu dhignaa sidan commissionku wuxuu xil saaran yahay kaydinta xafidada iyo soo saarista liiska kama dambaysta ee diiwaangelinta codbixiyasha 6 bilood ka hor maalinta doorasho kasta iyo qodobka 6-aad farqadiisa 2aad oo dhigan sidan habka diiwaangelinta codbixiyasha 26 liiska diiwaangelinta codbixiyasha waxaa soo saaraya komishanka doorashooyinka qaranka 6 bilood ka hor xilliga doorashada sidaa daraadeed waxaan soo jeedinayaa in qodobka u dhigan in 6 bilood ka hor lagu dhameeyo diiwaangelinta lagu soo saaro liiska codbixiyasha lagu beddelo 6 bilood gudahood in lagu dhameeyo tira in lagu dhameystiro laguna soo saaro liiska codbixiyasha Allaah mahadle Axmed Maxamed Siilaanyo intaa kadib gudoomiyaha aqalka wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa mudanayaasha ku wargeliyay in kalfadhiga maanta uu xidhan yahay inkastoo sheegay in maalinta berriya la isku soo noqon doono Khadar Kaafi Somali Cable Hargeysa